وحدل من خوائل بدن وماشاء الله عندير كوا أو ترو كواستو أو دخالو كواستو أو هنتي كواستو أدل من ولا تاني قبيل كأكيد شاك مده بلوين تسرسور قال جعل باك مده حولها جيل أنا كأنه دخالو وبدن ودك أنا سوق منه محلي جري قرية ووحيلا لو خياس كمدي دجا ميسي قرية ودن كأنا كأنه قال جعل باك كأنه ماشاء دلا كدلنسن دنا مالبا دوغو يعني دنا ماشانو هل أبو ما أنت كيهن ملا أبا الماء داري يا أبا الماء داري الماء ملغو تريكرا شن ويلا داشي ليه ويلا دلب مره ملا ديكرا قبل كبنادر ما ملغو بلاد ما ملغو كرم ما ملغو كرم ما بل هلا يبا ووحا اللي هلين وهذا حد اللي قوير إسلان هذا انتا قوير إسلان هذا حد شو ما نصور قليس كون سغال بقول كوبية سغاشنكي مركي أي بروبوري سيد دولة دي دحق سوماليا gobolada dalka waxaa ka iimaaneeyay konton iyo dhowr xiliban gobolada ay xilibanadaasi ka iimaaneeyeen waxaa ku jiray gobolka banaadir dastuurkan ku meel gaarkii hadda qabiyo qoraalkiisa la dhameystirayo qodobkiisa 72aad waxa uu qeexayaa ama uu sheegayaa in wadanka uu yahay states ama maamul goboleedyo gobolka banaadirna uu ka mid yahay maamul goboleedan haddana sidaas ay tahay xuquuqda ay maamul goboleedyadii leeyihiin ma lahan gobolka banaadir sida sanataro iyo xilibanada golaha shacabka waxaas intaas si dheer marka gobolka banaadir xilibanada u lahaa dawladdi siyaad bare 15 degmo ayuu ahaa isla dastuurkan ku meel gaarkana waxa ku yaala 15 degmo hadase gobolka banaadir waa 20 degmo aweyse xuquuqda 5 degmo ee harsan iyadoo arrimahaasi dhan ay jiraan ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay dhawaan meel mariyeen sharciga doorashooyinka dalka waxaa la kala qaadayaa gudoomiyaha gobolka banaadir iyo duqa muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir waxa magacaabi doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee waqtigaasi jira arintan ayaa si weyn waxa kaga digay dhaqanka Soomaaliyeed si gaar ah dhaqanka muqdisho iyagoo ku baaqay in la isugu yimaado shir degdeg ah hadaba waa sidee aragtida dadka muqdisho ay ka qabaan arrimahan hadda taagan horta anaga dhalinyarada reer muqdisho hadaan nahay muqdisho inay maqaam yeelato waarabna anaga kana soo doorano oo codkeena uu ku imaado gudoomiyaha duq magaalada anaga aan soo doorano hadda midaas looma socdo midaas hadda nooma muuqato shalayna ayaga dhahay yani maqaam waa inay yeelataa waa in gudoomiyaha oo soo doortaa shacabka maanta midaas ma ugu ma muuqano dawladda ne horta sideeda aabaha ilmaha dhalay ya aabaha ilmaha dhalay المام لو تريكرا شن ويلا دشي ليه ويلا دلب مره ما ودي كرا قبل كبنادر مام لو قبلات مام لو كرا مام لو كرا صومالي يودن انت مام لو قبلات وهو يا ابو يا مام لو كرا وهم مجال مدن مجال مجال العاصمه ديوان عاصمه لو ديوان كلي كرا لكن قبل لو ديوان كلي كرا وايا مركا ما امي سنين بينهم قبل قبل مام لو كرا وايا وكوين يا قبل مامو قبلها كوين؟ كوين؟ ويا. أنت مامو قبلها ولا ودي؟ مركا مامو قبلها إلا قدي ودي دنتي. ماي ودي دنا أنا. وما حودي؟ وما كنت دي؟ واحد حاسب أدي أدي ولا دنا لقي خينا. قبلها هذه إنما إحنا قبل كبرادر. وقالت قبل كبرادر. حاسب أدي حاسب أدي الصومالي هو. حاسب أدي الصومالي هو. ما شاء الله يا فكرك كو أدن مامو قبلها اللي هي مقدشة نغنس. مقدشة ما نغوكرت كرت مالك قبلت. waxay noqon kartaa caasimad oo qura waxa maamul goboleed ayda u talisa ayda hoos yimaada ma noqon karto waxaan gobole ahaan jireen hadda madaxweyne halkan loogu yeeray gobole ahaan jireen gudoomiye gobole xukumi jiray marka ma noqon karto caasimada wax bedeli karana ma jiraan wayay waxa ka diidantiin in maamul goboleed magaalada weynada caasimada laga dhigo waxaan ku diidanahay waxaan ku diidanahay ayada waxay tahay wixii wax dhalan wax lagama dhigi karo in la simo gobolada macquulba ma aha caasimada ayada dadka dhan xukunta waana meeshii muraayadii kaliya fiirsanayna waa wax maanta la dhihi karo maba jiraan maamul goboleed gobolka banaadir una ku ekaato waaya haddii lacalab ee noqotoba maamul goboleed in laga dhigo dastuurka waxaa ku qoran 15 degmo gudoomiyaha duqa magaalada oo codeynaysa 20 degmona waaya gobolka banaadir 5 degmo xaggee loo raadsan doonaa waaba haddii maamul goboleed laga dhigo maba jira maba la helayeeba waa waxaan la helayn waadoo hadda lagu yiri islaan hadda intaa guurista hadda hadhasho mana suuragelayso marka waxaan leenahay muqdisho waa muraayadii wadanka ummadayna ka dhaxaysa inta gobol ku taalo dhan dadka iskayada leh ma lahan meel madax bannaan ma aha gobollada ayada hoos yimaada
marka waxaan dhihi lahaa maamul goboleed looma ogolaanayo magaalada muqdisho waa capital city maamul goboleed ma noqon karo ilaa iyo degmooyin qaar ay ka maqan yihiin qabiilo badan gobolka ee tabasho ka qabaanba oo ilaa hadda oo macnaha aaminsan yihiinba inaysan xuquuq ku lahayn gobolka oo muqdisho oo kow ka tahay caasimadda soomaaliyeed ee tahay haddana ku sii dulmayn khaasatan dad oo habiye kasii dhashay haddana dulmi sii sheeganayaba marka markii laisku soo raaco xuquuqda ama caasimad inay meeshaan laisku raaco inay caasimadta laisku raaco kabacdi aa laga wada hadli karaa meeshaa in maamul goboleed laga dhigo waxaa dulman qabaa'ilo badan oo meeshaan laandheer ku ah oo tiro ku haysto oo dhaqaalo ku haysto oo hanti ku haysto aa dulman kolley waa dareemi kartaa qabaa'iladu oo waxsheena walaad ani qabiilkaa ka dhashaa ka mid eh beelweynta sarasuur gaaljacal baa ka mid eh xoolaha geela anigaa keenno dhaqaalaha ugu badan waddanka anigaa soo gelino maxaa la dhihi jiray qoryaha waa waxyaalaha lagu qiyaasay ka midii deegaameysii qoryaha waddanka anigaa keenno gaaljacal baa keenno mafahanti ilaa iyo birweyne ilaa leego ilaa iyo dhulkan shabeelada hoose anagaa ka keenno marka dulmigii koowaad ninka xuquuqda lahay anigu waaye abgaal anaa kusoo xigo habargidira iga xigsatay mafahanti oo fisigsaan iga qaadatay magac hiraab iyadoo sheeganayso hiraabkan kolley filing man iyo hiraab isku mar ee soo baxen waa hiraab waa fisigsle mafahanti marka tabashada anagaa qabno oo gaaljacla saransuur ah oo soomaaliya dadka ugu tirada badan ilaahay uu ka dhigay baa tabasho ka qabno muqdisho waaya marka sidoo kale dastuurka waxaa ku qoran 15 degmaa waxaa magacaaba waxaa ku qoran in dastuurka in degmooyinka golaha deegaanka ay dooran doonaan duqa magaalada muqdisho 20 degmana waa gobolka banaadir xaggee ku maqnaan doonaa shantaas degmo shantaas degmo inay degmayhiin ma aqoonsan bane wixii looga dhigaaba qalad aaba mafahanti sababtoo ah shanta degmo hadda waxa waaye ishe middaan geelma middaan oo daarusalaam daarusalaam degmo maaha ana ma aaminsan macnaha sababtu waxay tahay dad xuquuqdii markii hore aa kuu soo sheegaa maqanba qabaa'ilo qaaraa maqan markii laisku raaca daarusalaam degmo laga dhigaa shantaa degmo la aqoonsanaa laakiin hadda ayagoo maqan xitaa in wax la ansixiyo iska daayo kuwii xuquuqdooda maqan wax ma la ansixi karno taasaan waa qabaa maamul goboleedka xukuumadda hadda jirto iyo sida hadda wax loo qiibiyey haddii sidaan wax lagu wadi doono madaan soo dhoweynay maaha meeshaan dadaa ku dulansan dadna malabaa dhuuqooyaan dadna meeshaanu hal haboo maanta ka yihiin ma leh anaa ka mid ah ku dulma magaaladan waxaan leeyahay dadkayga digli marafle waxaan leeyahay indhaha fura haddii sida hadda wax lagu waday haddii lagu dhammeeyo oo iddii oo walba joogtay haddii wax walba haddana iyaga isku qaataan haddiiba dhacdo waxaan u sheegaa inay magaaladaanu nin digli maraflaa xaquuqna ku lahayn hadda kadibna laga raadi doonin ana soo mana shabeelle tv muqdisho abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.